kulanti wacan daawadayaal halkan waa channelkeena xogta daason waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee caalamka kuwa sirdoonka Soomaalida iyo waxyaabihii ugu dambeeyay dunida dacaladeeda kala duwan ka dhacay fadlan haddii aad inagu cusub tahay subscribe inoo saar waxaan fiirinaynaa dhacdadii ku aadanayd gabdhihii lagu afduubtay Nairobi arrin degdeg oo ka soo baxday iyo mid ka mid ah gabdhahaas oo la helay warbixin guud ayaan ku eegi doonaa mar kale haddii aad inagu cusub tahay waxaan ka codsanaynaa in page-keena subscribe inoo saarto kana mid noqoto daawadayaasha ku taxan bageena waxaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn la helay mid ka mid ah gabdhihii la sheegay in lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya xabsan maxamed luqmaan oo ganacsato ahayd isla markaana toddobaadkan dhexdiis la waayay baraha bulshadana la iskula wadaagay sawiradeeda oo dhaawacyo wejiga ay ka muuqdaan ayaa la helay sida wararku ay tilmaamayaan waaxda dambi baarista Kenya ayaa sheegtay in xabso oo 23 sano jir ah laga helay xaafadda Kayole sawirka xabso waxaa ka muuqday dhaawac kaga yaal wejiga weli wax war ah lagama hayo xabse cabdi iyadoo la sheegay in lagu afduubtay Nairobi waxaana la tilmaamayaa in gabadha kale maqan weli wax xog ah aysan ka soo bixin muuqaalo baraha bulshada durba lagu baahiyay ayaa muujinaya in xabse wejigeeda dhaawac uu kaga yaalay sidoo kalena waxaa lasoo helay laga helay qol mugdi ah iyadoo lagu qasbay inay gasho caag ama haan biyaha lagu keediyo Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa wajahaya cabsi xoogan kadib markii ay kordheen afduubka loo haysto magaalada Nairobi oo kaliya waxaa lagu afduubtay toddobaadkan gabdhihii ugu badnaa xabse ayaana gabdhahaas qayb ka ahayd xabse waxaa laga afduubtay xaafadda California oo ka tirsan Islii waxaana lala qafaashay gabar kale oo la yiraahdo xabso sida ay ku waramayso warbaahinta Kenya muuqaalo argagax leh oo baraha bulshada ka soo muuqatay mid ka mid ah gabdhahan waxaa lagu sheegtay in kooxda haysatay ay doonayso ilaa iyo $50,000 Mareykanka oo madax furasho ah gabadha ka soo muuqatay fiidiyowga waxaa wejiga kaga yaal dhaawacyo xun da'deedana waxaa lagu sheegay 23 ilaa iyo sidoo kale 25 sidoo qoray wargeyska The Standard ee Kenya ka soo baxa haddaba ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyay in mid ka mid ah gabdhahaas gaar ahaan xabso maxamed luqmaan la helay balse waxaa maqan xabse cabdi axmed oo ahayd gabar ka ganacsata qudaarta ka soo go'da beer ay ku taal magaalada Nairobi waxaana la tilmaamay in xabse oo leh beer ay weli maqan tahay sabab la xiriirta in aan warbixin dhammaystiran ah aysan ka helin goobta lagu hayo waxay ahayd ganacsato degneed xaafadda Kamakunji midda ka mid ah kuwa ugu caansan xaafadeeda ayayna ku jirtay xabso ugu dambeyntii waalidiinteeda ayaa weli raadinaya waxaana la tilmaamay in gabadha kale maqan ee xabse cabdi iyana ay ahayd gabar ka ganacsata qudaarta ka soo go'da beer iyadoo ay leedahay oo ku taal deegaanka Bura oo ka tirsan Tana-River gobolka xeebta ee Kenya Shindes Sheekh Nuur oo dhashay xabse cabdi oo weli maqan waxay sheegtay gabadheeda waxay ka shaqeynaysay beer Bura ku taal aniga oo qura ay ku maqan tahay in ay halkaas jirto baan ogaa waxaa maqlay in gabdhaha Nairobi la afduubtay waxaa la ii keenay sawirkeeda ayay tiri haddaba waxay arrintaas walaac ku abuurtay Soomaali kale oo tilmaamtay in weli ay arrintaas tahay mid laga xumaado sidoo kalena ay tahay wax laga argagaxo in mid ka mid ah gabdhihii weli ay maqan tahay geesta kale waxa iyana weli wax xog ah laga hayn ama lagu hayn mid ka mid ah gabdhaha gaar ahaan Hiba Faarax oo la waayay halkii Jaan Cirib dhigtay ayaa dib loo helay kadib markii la sheegay geesta kale iyana waxaa la helay halka ay Jaan Cirib dhigtay markii muddo la raadinayay kadib Hiba Faarax oo la sheegay in baabuur uu dhigay mid ka mid ah wadooyinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi gabadhan waxaa shalay subaxdii xaafadooda ugu dambeysay xilli ay aaday iskuul wararka waxay sheegayaan arrintaas ugu dambeysay markii la bixiyay lacag madax furasho ah waxaana helay wadooyinka xaafadda lagu arkay dadweyne badan oo ku soo xoomay gabadha la helay haddaba iyadoo ay taasi jirto xildhibaanada asalkoodu yahay Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya ayaa bilaabay dadaalo xoogan oo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa afduubka ka dhanka Soomaalida ay ka bilowday Nairobi Kenya Yuusuf Xasan Cabdi oo laga soo doortay deegaanka Kamakunji oo halka ugu daran oo uu ka jiro afduubka ayaa shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka dowladda Kenya uu kala hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay afduubka sidii looga hortagi lahaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in saraakiisha laamaha amniga waajib ka saaran yahay amniga inay tallaabada ka qaadaan burcadda afduubka ka wada Nairobi laamaha amniga iyo nabad sugidda waxaan kala hadlay badbaadinta iyo xoojinta nabadgelyada Soomaalida ee afduubka loo geysanayo waa waajib saaran inay daba galaan oo ay qaadaan tallaab degdeg ah oo ay ku soo afdiraan raadraaca burcadaas ayuu yiri xildhibaanka ayaa sidoo kale ugu baaqay Soomaalida inay muujiyaan feejignaan dheeri iyo taxaddar inta ay ka dagayso xaaladda isla markaana laga sugayo amnigooda dhanka kale Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa cabsi walaac xoogan ka muujiyay afduubka Nairobi loo geysanayo
waxay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo haatan aan laga warhayn mid ka mid ah gabdhaha oo weli maqan halka laba la helay mid ka mid ah sidoo kale 4 gabdhood ee la afduubtayna Mombasa lagu dilay. hagaag daawadayaal wixii warar ay kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. waa naga intaas haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar nabad